bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin badda wadayaal kusoo dhawaada wararkeena qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo maalintii afaraad ka socda deegaanka Tigreeg TPLF oo godadkoodii loogu daatay dowladda dhexe oo soo bandhigtay jananeetaro iyo qalab kale oo ay ka qabsadeen kooxdaas doorashooyinkii Itoobiya oo guud ahaanba dalkaasi saaka ka bilowday iyadoo deegaanka Oromada meelo ka midana ay jabhada oo la qabsadeen goobihii codbixinta wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa dhanka Soomaaliya wararkan idinka haynana Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis cusub saxeexday wasiir fiqina waxa uu ka hadlay heshiiskaasi ay Soomaaliya kalluunka uga bedelanaysa qaadka dowladda Itoobiya maxay tahay tallaabada ay qaaday xukuumadda Rooble ee farmaajo uu ku amaanay xalay xubna ka mid ah guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyay inay dambiilayaal leeyihiin iyo ugu dambeyntii guddiga qaran ee amniga doorashooyinka oo lagu dhawaaqay intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilowna dhanka Tigreeg ee dagaalo culus oo galay maalintii afaraad ayaa weli ka socda gobolka Tigreeg dagaaladan oo aan waxba la isula hadhin ayay dhinacyadu guulo kala sheeganayaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay inay qaaday gulufkii ugu dambeeyay ee kooxda TPLF lagaga sifaynayo guud ahaanba gobolka Tigreeg waxayna haatan dowladdu sheegaysaa inay godadkoodii kooxda TPLF ugu daateen iyagoo soo bandhigay qalab fara badan oo ay ka mid yihiin janareetarada dabka dhaliya oo ay sheegeen inuu isticmaali jiray Getachew Reda oo maalinimadii shalay ahayd ay ciidamada Itoobiya soo bandhigeen meeday ku sheegeen inuu yahay Getachew Reda laakiin been noqotay kadib markii uu xalay warbaahinta ka soo muuqday Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta mar kale ayaa sheegay inay gaareen guulo waaweyn wuxuuna xusay in maxaabiistii ugu badnayd iyo weliba hub fara badan ay ka qabsadeen dowladda Itoobiya walow aysan dowladda dhexe si rasmi ah uga hadlin haddana warbaahinta madaxa bannaan ee dowladda dhexe taageerta ayaa warinaysa in dagaalkani jab weyn oo culus lagu gaarsiiyay kooxda TPLF waxayna sheegeen inuu yahay ololihii ugu dambeeyay oo lagu soo afjarayo kooxdaasi dhanka kalena guud ahaanba dalka Itoobiya waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday doorashooyinkii guud ee dalkaasi Itoobiya marka laga reebo meelo gaar ah oo dib loo dhigay xaalada amni iyo musuqmaasuq magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa saaka dadku layman dhaadheer jiraan si ay codkooda u dhiibtaan iyadoo la arkayo dadweyne fara badan oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ilaa iyo haatan xaaladdu way degan tahay wax walibana sidii loogu talagalay ayuu ku socdaa laakiin dhanka deegaanka Oromada xaalku sidaasi ma aha deegaanka Oromada waxaa laga soo tabinayaa isku dhacyo dagaalo u dhaxeeya ciidamada amniga iyo jabhada hubeysan ee Oola ee ka dagaalantay deegaankaasi Oromada dagaaladan oo waqti kooban qaatay ayay jabhada Oola sheegtay inay kula wareegeen goobihii codbixinta ee saaka loo madlanaa in codbixiyayaashu ay codadkooda ka dhiibtaan jabhadani Oromada ayaa soo bandhigtay warqadihii codbixinta iyo goobo muhiim oo ay gacanta ku dhigeen hor inta aan saaka doorashada loo dareerin jabhada Oola ayaa dab qabadsiisay xarumo codbixin sidoo kalena waxay la wareegtay kaararkii codbixinta sawir ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaana muujinaya in ay halkaasi gacanta ku hayaan isla markaasina ay kaararkii codbixinta dab qabadsiiyeen dhanka deegaanka Soomaalida oo qaybo ka mid ah dib loo dhigay kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa lagu eedeeyay inay dhacday kaararkii codbixinta kadib baaritaano ay sameysay guddiga doorashooyinka heer qaran ee dowladda Itoobiyana lagu ogaaday in wax la istaba mariyay taasi oo ugu dambeyntiina sababtay in qaybo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah saaka laga codeyn doonin boqolkiiba 70 wax codbixini kama socoto saaka deegaanka Soomaalida marka laga reebo goobo cayiman beesha caalamka ayaa wali ilaa iyo haatan u soo dirin korjoogayaal caalami iyo doorashooyinka dalka Itoobiya iyadoo heer galbeedkuna ay aad u dhaleecaynayeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo lagu eedeeyay in siyaasiyiintii ka soo horjeeday ee la tartami lahaa uu xabsiga u taxaabay isla markaasina uu cagajugleyn iyo cabsi gelin uu ku hayo shacabka doorashooyinka saaka ka dhacaya dalka Itoobiya ayaa la filayaa in xukuumadda Abiy Ahmed ay cod aqlabiyada ku guuleysato maadaama aysan jirin dad la tartamaya meelaha ugu dadka badan guud ahaanba dalka Itoobiya gaar ahaan gobolka Oromada oo siyaasiyiintoodii inta badnayd ay xabsiga ku jiraan iyadoo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu horay isaga xidhxidhay Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa la sheegay in heshiis cusub ay saxeexdeen heshiiskii ugu horeeyay ee noociisa ayaa magaalada Muqdisho ay ku kala saxeexdeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya kaasi oo qaadka Itoobiya lagu bedelayo kalluunka Soomaaliya munaasabada lagu saxeexay heshiiskaasi oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Bidhaan Warsame wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka Durraan
Axmed Faarax iyo danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya mas'uuliyiin kale iyo ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale. Heshiiskani rasmiga ah ee ganacsiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa faa'iidadu tahay kaafiyo kala dheeri halka Itoobiya ay keenayso gudaha Soomaaliya sun iyo qaad halka Soomaaliyana kheyraadkeedii badda iyo kalluun u dhoofin doonto gudaha Itoobiya. Haddaba wasiir Fiqi ayaa ka hadlay heshiiskan Soomaaliya kalluunka uga bedelanayso dalkaasi Itoobiya qaadka. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si la yaab leh uga hadlay heshiiska ay kala saxeexdeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya kaasi oo qaadka Itoobiya lagu bedelanayo kalluunka Soomaaliya. Heshiiska oo lagu saxeexay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu Fiqi ku tilmaamay mid aan baahi badan loo qabin marka la eego buu yiri faa'iidooyinka labada badeeco ee la isku bedelay. Itoobiya wax soo saarkeedii badnaa ee baahida loo qabay ma waxay dowladeenu nooga doortay qaadka inaan ka soo qaadano oo ugu bedelo kalluun ayuu yiri Fiqi oo su'aal ka keenay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaki geliyay daahfurnaanta ka ganacsiga qaadka oo uu sheegay inay u xiran yihiin dad gaar ah oo qaraabo dowla ah madaxda sare taasi oo meesha ka saaraysa ganacsiga xorta. Sheekadu waxay maraysaa ninka jeclaanayso qaadkiisa la jeclaada ka ganacsigiisana qaraabada lala jeclaada ayuu ugu dambeyn qoraalkiisa ku yiri Fiqi. Si kastaba heshiiskani ay kala saxeexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskii ugu horeeyay ee noociisa oo horseeday in kalluunka Soomaaliya loo dhoofiyo dalkaasi Itoobiya halka qaadka dalkaasina lagu bedesho kalluunkaasi. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo maamulaha shirkadii maanta dalka Itoobiya u dhoofisay kalluunka kadib markii uu dhacay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafsanayeen kalluunka iyo qaadka. Farmaajo waxa uu soo dhaweeyay heshiiskaasi isagoo xukuumadana ku amaanay waxa uu ugu yeeray awoodsiinta ganacsiga Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeena oo kor u qaadaysa dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeedka shacabkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aad u adkeeyay in awoodsiinta ganacsiga Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeena, kor u qaadida shaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeedka shacabkeena. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdullaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay in muhiimadda ay leedahay ganacsiga kala dhexeeya dalkeena dalalka dariska ah ay ku saleysan tahay isu dheelitiraanta iyo wax wada qabsiga iyadoo ganacsiga Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tandhigooda badeecada keenta dalka. maamulka shirkadda dhoofisay kalluunka maanta loo iibgeeyay Itoobiya ee qaybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada wadan Mudane Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahadceliyay madaxda dalka mudnaanta ay siisay xal u helidda caqabadaha ku xeeran ganacsiga Soomaaliyeed ee ay ugu horeysa suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdullaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa iyaguna sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsi ee dalalka dariska ay barbar socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isu dheelitirka ganacsi aan la wadaagno dalalka dariska iyo xoojinta wax soo saarka taasi oo suurto gelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinkana waxaa lagu eedeeyay inay yihiin dambiilayaal. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo Aadan Axmed Xirsi Aadan Ruufle ayaa sheegaya in dad dambiilayaal ay ku jiraan gudiyada doorashooyinka qaranka gaar ahaan xubnaha Jubbaland ku metelaya gudiyada doorashooyinka. Afhayeenka oo ka soo muuqday warbaahinta ayaa sheegay inay dadka uga digayaan wax lagu sheegay buu yiri guddi doorasho oo laga soo diray magaalada Kismaayo. Afhayeenka ayaa xubnahani ku sheegay inay yihiin guddigii madaxa bannaana ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo 2 sano horteeda soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland isla markaasina qabtay doorashadii dib loo soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe 22 bishii August ee sanadkii 2019 kuwaasi oo ku eedeeyay inay dhibaatooyin ka geysteen deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntiina guddiga qaran ee amniga doorashooyinka ayaa xalay lagu dhawaaqay
ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka kuwaasi oo dhammaantood saraakiil ah. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigani ayaa isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiishani dhammaantood waxay ka shaqeyn doonaan awaamirta ra'iisul wasaare Roble oo hogaaminaya doorashada dalka, isla markaasina si buuxda loogu xilsaaray inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabdoon ku dhacda. waxaa xusid mudan in madasha wada tashiga qaran oo ay ku bohoobeen ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay wada saaran tahay mas'uuliyadda qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay maadaama ay si wada jir u saxiixeen heshiiskii 27 May. Doorashadan ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya maadaama uu ka muuqdo loolan adag, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Garbaharey. Guddiga qaran ee amniga ee loo magacaabay doorashooyinka ayaa kala ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska ee Jubbaland, taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, taliyaha ciidanka booliiska ee Hirshabelle, taliyaha ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug, taliyaha ciidamada booliiska ee Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM oo dhammaantood hoos tagi doona ra'iisul wasaare Roble. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.